agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha gurmadka iyo bahal saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii tababarkan maanta ahmiyad gaar ah ayuu maamulka gobolkan u leeyahay, shacabka gobolka Banaadirna u leeyahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u leeyahay. Marka waxaan rabnaa in dadkiina fursadda u helay in ay wax bini'aadan oo la qabto, waxa ugu wanaagsan waxa waaye gurmad, inaad ummaddii gurmad u samaysaan. Waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan fursaddan aad hesheen, tababarkana aad si fiican u qaadataan si aan u badbaadinno shacabkeena markii dhibaatooyin dhacaan. Arrintan iyada ah, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday in uu shacabka u adeego, maamulka shacabka noqdo, una dhowaado shacabka. Horeyna waataan u bilaabnay barnaamijkii daadejinta maamulka oo degmooyin 27 ah la gaarsiiyey adeegyadii in shacabku ay deegaanadoodii ka helaan. Haddana tan muddo waxaan ku hawlanayn sidii gurmadka degdega ah ama dabdamisku halka xarun meesha magaalada Muqdisho oo hadda ka joogaan in la baahiyo la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka. Tan waa tijaabada u horeysay degmooyinka Hodan iyo Wadajir, dhowaan inaan ka hirgelin doono. Dadkii loo diyaar gareynayay oo la rabay inay hawshaas qabtaan waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa ahmiyaddaas maamulka gobolka siinayo gurmadka degdega inaad sidaas u fahamtaan. Ummaddana cidda ay ku tashanayso waa idinka. Waa hubaa Soomaalidu aad ay ugu fiican yihiin isgargaarka iyo gurmadka. Soomaali badan oo si mutadawac idin kula shaqeynaya waa la heli doonaa. Laakiin waxa idinka uga duwanaanaysaan dadkaas waxay tahay inaad profession ku noqotaan, waxaan aad barataan ood ogaataan. Tababarka la idin siinayo keliya inuusan ku ekaanino, qof walba isaga issii baro. Maanta technology adduunka ayaa jirta oo online qof ku baran karaa caalamku siday gurmadkan u sameeyaan, maxaa dhaca, maxaa laga baran karaa cashar. Arrimahaasoo dhan waa arrimo la rabo inaad juhdin gelisaan. Kolay agaasimaha iyo maamulkana juhdi badan bay gelin doonaan arrintan iyada. Laakiin mashruucan inuu hagaago waxay ku xiran tahay sida aan labadan degmo tijaabada u hirgelinno. Kadib waxaan heli doonaa shacabkeennii annagoo ku tashanayna canshuurihii bilaabno shacabka laga qaado, kadibna aan degmo walba gaarsiino inay adeegyadan oo kale iyada hesho, iskuna filnaato, horena u socoto. Marka mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa annaga inaan rabno in wax alaale wixii dadweynaha wax u taray inaan sameyno. Tanna waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Xilligan adaga weliba aan isleenahay dhibaatooyin badan ayaa gobolka haysta. Dabdamis oo ma aha dabkac keliya, laakiin markii qaraxa ma wax dhaco naftirkeedii, in gurmad degdeg iyadana la sameeyaa loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan degmooyinka hadda laga hirgeliyeyna iyo shacabkooda waxaan rajaynayaa inay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan kooxahan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.